iyo dalalka ay dariska nahay Soomaaliland waxay hoosii xoojinaysa xiriirka wanaagsan ee ay la leedahay dawladda ay jaarka yihiin iyo kuwa kale ee caalamka oo dhan xiriirkaasi waxa uu mar kasta ku saleysan yahay wax wada qabsi nabad jaar wanaag isqadarin iyo ka faa'iideysiga fursadaha dhaqaale iyo ganacsi ee la wadaagi karo wadamada beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa in ay tixgeliyaan isla markaana taageeraan go'aanka iyo aya ka tashiga shacabiga Soomaaliland ee qaraarkiisa ay cod afti iyo tala iyo dawlad dhis ku muujiyeen gargaarka caalamiga ah waxaan soo dhaweynaynaa gargaar kasta iyo deeq kasta oo beesha caalamku ku caawinayso Soomaaliland balse marna aqbali mayno gargaar deeq qaraar dhaqaale iyo hawl soo marta Muqdisho iyo Soomaaliya waa ku celinaya cid kasta oo nala soo xiriireysa ama taageero ama talo ama dhaqaale waxaan u sheegaynaa Soomaaliya inaanu 60 midownay 30 sano dagaal iyo rafaad ku wada jirtay 30 sano kala maqneyn waxba aaniga dhaxan meel ka dhac ay tahay aan qaadan karin in la yiraahdo hawshaas xamar ku xiro idinkii xamar ka heshiiya ma kama heshiin xamar cadow baa ruur aragna waa dawladda qura qaranimada Soomaaliland diidan ee ka bareysan ninka qaranimada yada diidan col baan sa darteed hay'adaha sirciida qurba ka dhaxaysa dawladaha waxaan u sheegaynaa anaga Soomaaliland oo dal gaar u taagan oo dan sidii soo lahayd cid ina xilisa ugu wanaagsan tahay laakiin ma qaadan karno gafna u aragna xamar baa waxa ka dhaxay halka heshiis wada hadalada Soomaaliya Soomaaliland iyo go'aanka shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland uu yahay madax banaanideedu muqaddas lama taabtaana sida distoorku cadeynayo haddana casrigan aynu maanta joogno ilbaxnimada adduunka iyo caqliga fayooga waxa ay isku raacsan yihiin wixii khilaafaada ee yimaada in lagu dhameeyo wadahadal si looga fogaado dhiig daata iyo colaado hor leh oo riiq dheeraada in indhaha laga laaliyo ma aha haddii la doonayo in la wada hadlo ama cidina dhex gasho waxa koobka oo shardi ah horta in la aqoonsado inay yihiin laba dal oo kala wadaxban oo hadlaya ma waxba ka dhageysan mayno talan la geli mayno cid kasta oo uu yahay oo yiraahda Soomaali way dal waxa weeyaan dagaal ka dhex taagan yahay Soomaaliya dagaal ka dhex taagan yahay la dhex galo Soomaaliya Soomaaliland laba qaran oo qofkii ku dhex dhaxadiray diyaar baaruma walaalada xamar jirwanka xamar joogay aan isku Soomaaliyeena walaalanahay hadday taa indhahoodu arkayaan waan wada hadayna intay sare yihiin gobollada waqooyiga iyo magaalada Hablayn oo saayirna ay kolba calan diyaarad yar oo gaalaleed hab soo sawirayaan heshiin meen wada hadmay waxaan ay abuureysa colaad hor leh iyo cala hor leh sodokii sanado ee Soomaaliland iyo Soomaaliya ku madaysnaayeen dawladdii Soomaali Republic Soomaali Republic waxay dawladdii 1960-kii ilaa 1990-kii wada salaam baa aan garanayo oo aad waxa uu qorjiray nation oo ku saxay jiray Mr. Abaade anagu arday aan akhri jiray oo uu og yahay xogaan u yahay wixii ka jiray iyo tii ka dambeysay ee 1960-kii ee la baxday Soomaali Democratic Republic ee 1990-kii isku dar labada soddonkaas sanado waxay soddon sanado inaga dhexdeena dagaal ka socday oo waxa hoos loo diro iyo waxa bare loo diro iyo wax mudaharaad ku dhinta aynu ahayn waxa ka markaa soddonka aynu sirac ku jiray laba dagaal baynu galay dariska labadaba Soomaaliland buu dagaalka culayskiis ku dhacay riiqday dagaalkii 77 iyo 64 Soomaaliland culays ku dhacay kuma dhicin xamar yaagteed culayska weynaa ee dhimashada ee xoolo miisaanka dhaqaalaha ee cusbitaalka Hargeysa ninka joogay baa joogay wax aliya wax dumarka inan iyo soddo iyo ayay dhammaantood cusbitaalka Hargeysa ay tagnaayeen dhaawac iyo culay iyo dharka meelidiisa iyo cunto karintooda iyo daawanteeda fulatir ay ku shaqeynayeen iyo ka burco iyo ka boorami dee war kuma dhicin wuxuu dagaal ka yaray wax yar bay ka ahay inay gudaha dagaal bay nagu hayay dawladda kala dambeeyay iyo colaad kadeedka iyo talaxmada waxay ka baxay 1919 oo qaran ka dhisan soddon sano kadeedna waa loo joognay soddon sanana waanu kala maqnay caqliga habeen walba inamada yar xamar jooga ay TV ka soo dhagayaa bashuuc aan ka fulinay Hargeysa hay walba aan u diray ruuc colaad horay iyo xumaan la bilaabay
هذي هو عقل هذا كشوف عيد كسر أو مثلا بدل هذا هذا كتير بانوه إياه قلنا هذي تا مثلا يه قوة هذي مركي أنتوا سلعت هاي تذكر مركي إسقاطان مركي روح كويش إياه قوة هذي تاوان شيء محاكم حقه أجندة قوة هذي وين يجي ما أخبرك كرو قو وإنما الحوار تلا قوة هذا وحي آكل تجا هاي كلا قوة هاي با أي مكوة هذا سعة دير بارد كل شيء جاية كلا قوة مو يروح كلا قوة هذا ما وين كلا قوة وين كلا تجني ما ولا لنا مرة ما دور درس ما هان هذيك لو حاولت أنا وهري دونها أنت لو هذا لو كلا بيحكي لو حوي حكمة عالمية وأنت أن توس بيسنو وأن عربي وحنا بس أكوي ها والله كبري يا مانت وعذر كان إن دوس عرب إير إن تجا قاوة